aagtida ku sugan Axmed Wiiwa oo hor u soo noqday agaasimiyi wasaaradda dawladda ee awooda Soomaaliland sidoo kale na aqoon dheeraad u leh arrimaha dawladda hoose ee Axmed markii hore ku soo dhaw Saab TV Bismillaahir Rahmaanir Rahiim walhamdulillaah waad mahadsantahay waan ku dhawahay waxaad leedahay dawladda hoose iyo arrimaha la xiriira bal markii hore horta shaqada dawladda hoose maxay tahay horta waxaynu ognahay markii ugu horeysa qarankani 2018kii May ayuu la soo noqday madax banaanidiisii waxaanu dastuurkii la ansixiyay 2001kii dastuurkeenu waa sharciga ugu sarreeya ee dalka lagu maamulo dastuurkeenu wuxuu qeexayaa in dalku uu leeyahay hal dowlad oo ah dowladda Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliland laakiin wuxuu u kala saaray maamulka dowladaha dhexe iyo maamulka dowladaha hoose sida awgeed waxa loo dooranayaa dowladaha hoose in codka dadweynaha la siiyo dad ay soo doortaan oo ku aaminaan cashuurtooda danahooda adeegyada ka doonayaan marka dowladda dhexe waxay mas'uul ka tahay in ay wasaaradda arrimaha guduhu u xil saaran tahay xeerka labaad ee isaguna ah ka aasaasiga ah ee law number 23 in lagu dabaqo adeegyada iyaduna ay ka shaqeyso sidii ay tayadooda kor ugu qaadi lahayd maaha in mar walba la yidhaahdo dowladda hoose ma hanan karta iyo 25 tuug baa jooga iyo sidana jooga mas-uuliyadda dowladda dhexe saaran tahay inay 23 degmad doorasho ay geliso in ay capacity-gooda kor u qaado in ay u sameyso waa loo sameeyey sharcigii 2014kii baa la sameeyey decentralization and road map baa la yidhahda waa maamul daadejintii iyo qorshihii lagu maamul daadejinayay ilaa hadda wasaarad qura oo soo diyaarisay maamul daadejinta oo ka fulisay si la ogyahay road map leh 10 years 20 years intee qaadanaysa in maamulka lagu soo dadejiya ma jirto way jiraan wasaaradda waxbarashada caafimaadka oo qaatay qaybo kamida non functional wax la yidhaahdo transfer waa adeegyada sida waashmaanka iyo macalimiinta la kaba iyo waxyaalaha laakiin in system loo sameeyo systemkaasoo qoraya waqtigii la dadejinayay ayaa loo baahan yahay haddiise lagu daawado oo iyagu lagu la eego waxay noqonayaan iyaguna inaanay halkaa dhaafin waayo maamulkoodu wuxuu ku koobnaaday dhul iyo qashin adeegyada laga doonayana uu ka badan yahay marka anigu waxa aan ka soo shaqeeyey ilaa 18 sanadood 5 dal oo kala duwan oo dowladahooda hoose ka soo shaqeeyey qaarkood South Africa ka mid tahay Solomon Island ka tahay Ethiopia ka mid tahay Somaliland oo ahaa cawl iyo jiciir labadaba la taliye aad baan u akhriyaa shuruucda marka waxa aan ogahay in sharciga lagu dhaqmo inuu labada dhinacba ka yimaado waxaad arkaysaa imika dhalinyarta la doortay waxa ay rajo muujiyeen ummadda ka cabatay maamuladii hore in aanay adeegyadii u fidinin anigu kuwii horena ma eedeynayo odhan maayo may fidin because aqoontiida ma haynin siday ku fidin lahaayeen qorshe umay samaysan jirin waxay ahayd qorshe maalmeed waxay ku shaqeeyaan laakiin maanta kuwa jooga waxa aan kula talin lahaa rajada shacbigu waynu ku sarraysaa inta aydaan ballamo waaweyn gelin marka hore 17kiinu waa Hargeysan ka hadlayaa laakiin degmo walba intooda sheegayaa in ay fariistaan oo ay qorshe sameeyaan midba fikrad buu haysta fikradahoodii la mideeyo deetana mudnaan laga soo saaro 10 shay oo weyn oo la qaban karayo muddada 5 sanadooda ama ha noqoto wadooyinka hagaajiyaan ama ha noqoto qashinka hagaajiyaan ama ha noqoto in adeegyada dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha kor soo qaada laakiin in lagaga bilaabo shaqaaluhu dowladaha hoose laftigooda waa la eedeeyaan oo eedeen maayo laakiin wixii lagu tababaray ayay ku shaqeeyaan wasaaradda arrimaha guduhu shaqo fiican bay ka qabatay UNGBLG-ga 18 tuul baa loo sameeyey laakiin halkay ka gaabisay waxa weeye 18 ka tuul waxay ahayd in golaha deegaanka loo diro oo sharci ka soo saaraan bedela maanqaabka maamulku siduu u shaqeynayo weli ma jirto wasaaradda arrimaha guduhu may u gudbin tuuliskaas inay golayaasha deegaanada ay ka soo saaraan sharci hoosaad ay ku dhaqaan isagaana si fiican u qoray intaas 18 sanadood ka soo shaqeynayay arrimaha dowladda hoose tuulka tuul ka fiican ma jiro waan soo arkay laakiin maxay nasiib darradu tahay maalinta lacag loo dhiibo ay UN-tu leedahayna way ku shaqeeyaan maalinta la rabo inay kuwii lacagtiisa ururiyeen ay ku shaqeeyaanna kuma shaqeeyaan marka waxaa loo baahan yahay in sharci laga dhigo golayaasha deegaanka waxaa kula talin lahaa in ay sharci ka dhigaan 18 tuul
ee lagu shaqeynayo si marka loo helo qorshe loo tababaro in shaqaalaha dawladda hoose iyo in council-ka hoggaaminayaba waayo haddana qorshe midaysan ku wada shaqeyn shaqaalaha dawladda hoose iyo hoggaankoodu waxay noqonaysaa inay laba dhinac u kala socdaan sidaa awgeed waxaan kula talin lahaa maamulka cusub ama ha qaadato lix bilood ama ha qaadato sanad inay marka hore fadhiistaan SWOT analysis sameeyaan dhexdooda iska qiimeeyaan qorshayaasha ay rabaan inay oo realistica wax suurtagala inay la yimaadaan hadday shan xabad tahay oo shanta dadweynaha u sheegaa shantaasaanu qaban karna wayna shantaa ka madhin dhaliya Axmed haddaan kusoo noqono magaalada Hargeysa baahiya ugu waaweyn inta badan dadku ka cawdaan waxa weeyaan xashiishka iyo marka roobaadka oo wadooyinka isku bedelaan dooxyo arinta tala ahaan maxaa si leedahay waxba lagu qaban karaa dowladda hoose Hargeysa waa hooyada dowladda hoose haddii iyadu ay hagaagto kuwa kalena way hagaagayaan because meel laga qaatay noqonaysaa qashinka ingiriisku wuxuu gaari dameeruhu xaafadaha mari jiray anigu waxaan u arkaa in gaariyo iska rogooyin lagu bedelay wax qorsho cusub ilaa ingiriiska ilaa maanta aanu xagga qashinka ka imin meesha lagu tuuro qashinka si cilmiyeysan looma habayn waxa qaadaya si cilmiyeysan looma habayn kuwa wadada marinaya si cilmiyeysan looma habayn marka waxay u baahan tahay marka hore in dad aqoon u leh la keeno dadka aqoontu leeyahay ay u soo jeediyaan dowladaha hoose ama tal Hargeysaba oo hooyadii ah inay marka hore la yimaadaan wax dee standard ah oo world standard ah deetana adaptation ku sameeyaan ama ay waafajiyaan habka ay dowladaha hoose u shaqeeyaan ama ha noqoto marka hadhow toole qashinka classifyntiisa ama ha noqoto in laga soo saaro recycle oo dib loo isticmaali karo ama la iibin karo ama dib loo dhoofin karo ama energy ha laga soo saaro waxyaalo badan laakiin sida maanta ay ku socotaa waa sida markay 50 kun qof deganaayeen Hargeysa ay ku shaqeyso gaari dameer baa awalna guryaha soo hormari jiray maantana gaari unbaa soo mara laakiin intaa wax u dhexayso taalla meesha ma jirto haddana ku noqono dhanka biyaha ama drainage-yada sa wax looga qaban karaa horta way isku xidhan yihiin xagga wadooyinka iyo drainage-yadu inkastoo drainage-yada gooni loo samayn karayo laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa in ay dowladaha hoose itaalkooda iyagoo la tashanaya wasaaradda wadooyinka iyo gaadiidka inay qorshe midaysan isula yimaadaan oo standard-a oo wadooyinka mainka ah iyo sidii dib habeyn loogu samayn lahaa magaalada water run of big points-kii loogu talagalay ee jannalada ku soo ridaya dooxa wixii dheeraadee ka soo baxay shan balli bay lahayd Hargeysa shan tablo balli waxay ahaayeen overflow-ga magaalada beacon-kiisa maanta shantii balliba waa lagu dedegay hareerihiisa baa la degay waa la qaybsaday marka dib baa loo baahan yahay injineero maanta uu ku jiraa injineer hydrology wax ka garanaya dowladda hoose Hargeysa in dib u qiimeeyaan biyuhu halkii ka soo degaan buuraha halkii ka soo degaan jaxjaxyada halkii soo degaan iyo halkii magaalada kaga soo dhacaya inta roobka ahna wayna qorshe ugu talagalaan marka raacinaya shoulderiska wadooyinka laakiin waxa ka importantsan inay dib u qiimeeyaan wadooyinka oo drainage-yadu la socdaan oo utility-gu la socdo oo markaas si fiican loo maalgeliyo maalgashigana waa la heli karaa ama ha noqoto inaynu kuweyna isku tashano shalayba madaxweynuhu awoodu muu lahayn inuu doorashooyinka bixiyo maantana uu bixiyo waxaan qabaa dowladda hoosele inay la iman karayaan ama mucaawinad dibadeed ha noqoto ama investment private-ka ha noqoto ama mid ay toodu la soo baxaan ha noqoto inay samayn karayaan inta halboolayaasha ah iyo biyaha sida loogu kontrolo magaalada laba sannadood gudahood ay ku samayn karaan ugu dambeyntii waxaa la doortay Maayir iyo ku-xigeen fariintaad u diraysaa Cabdikariin Axmed Mooge Cabdikariin waa walaalkay waa inaan jecelahay waa inaan soo wada shaqeynay in badan aanu Hargeysa wada joognay ilaa iyo maalintii uu hafayo ka bilaabay inuu qashinka magaalada ka guro waa qof dedicated ah laakiin maanta 17 kala fikrada buu la joogaa executive bay yihiin isaga ku-xigeenka xogayuhu wuxuu ka yimaadaa wasaaradda arrimaha gudaha laakiin iyaga hoggaanka ah labadooda kale hadday la yimaadaan qorshe ay ku hoggaamiyaan 16 kale oo midaysan sidii uu sheegay uu lahaa anagoo midabaan bilaabaynaa midan anagoo midana waan dhammaynayna waa qorshaha uu la yimaado inuu samaysto xarun technical supporter oo caawisa sidii dib habeyn loogu sameyn lahaa dowladaha hoose oo aan mid loo gelina si guud loo wada habeeyo shaqaalaha ha noqoto maaliyadeeda ha noqoto kharashaadkeeda ha noqoto dakhliga soo urursanaysa ha noqoto kharashe waxay bixinaysa ha noqoto all of them tooliskii wuu u yaalla laakiin qorshihii mideynayay baa ka maqan waxaan odhan lahaa la kaalay hoggaan iyo qorshe fiican oo 15 kale
gacmaha isku qabsataan taana waxaad u baahan tahay wixii farsamayaqaan wax kala qaban karaan